nolosha halkani ka jirta waa mid aad u qallalan sidii sanadkii ka horreeyay oo kale isla mar ahaantaasina biyo ku filan ma jirto halkani nolosha saxaraha waxaan ku galeenaa maanta waa sidee nolosha ka jirta saxaraha sida ay u nool yihiin dadyog halkaas saxaruhu waxa uu ka mid yahay meelaha dunida ugu nolosha qallafsan leh balse weli dad baa ku nool halkani abaarta iyo kulaylka badan leh saxarahan wuxuu qabsaday badanka galbeedka afrika waxaana bal ahaan lagu qiyaasaa 9 milyan oo kilomitir square saxarahani bisha juun ciid way gurguurtaa waxaana ka dhaca dabeylo ba'an waxay noqon karaan dabeylo wax dila oo masiiba oo aad u dheereeya balse halkani weli dad baa ku nool dad xoolo dhaqataa oo ku noolaa qarniyo tiro badan waxaa loo yaqaanaa mudanayaashii samirka badnaa waxay halkani ku nool yihiin muddo dheer waxaa kaliya ku badbaadaana waa la qabsiga la qabsada waxaanu 600 oo kilomitir uga socdaalaynaa dhanka galbeed magaalada caasimadda dalka Mauritania inagoo ku sii jeedna deegaanka lagu magacaabo Sagra region halkaasoo aan rajaynayno inaan kula kulanno bal wuxuun qolyihii dhaqan jiray Reer dadyowga saxaraha ku nool inta badan waxay ku tiirsan yihiin riyaha iyo geel waana xoolaha ugu badan ee halkani ku badbaadi kara haatan waxa bilaabmaysa maalintii diidi oo inta badan bilaabata markay soo baxdo cadceed magacaygu waa diidi waxaanu bilownaa aroriyada hore waxaanu lisnaa riyaha kadibna waxaanu siinaa biyo waxaanu sii deynaa riyaha si ay u daaqaan dhulkani noo dhow isla mar ahaantaasina waxaanu dib soo celinaa maalinta bartankeeda saan xoogaa shaaha iyo nasasho wehelo waxay u bilaabataa shaqadu diidi arooriyada hore isagoona aan banahayn dhulkanina ay u kala calaamadeysay maskaxdiisu haddii aan guriga dib ugu noqono dumarku way shaqaynayaan waa haragga cawsha ama riyaha oo lagu lulayo caanaha si looga saaro subag caanaha riyaha waxaa laga saarayaa burcadka kaasoo siyaabo badan loo isticmaalo intaa kadib waxay ciyaarayaan ciyaar